mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyay qaabka loo soo xulay golaha wasiirada oo ay sheegeen in beeshooda lagu qadiyay. Wariyaheena Cabdullaahi Axmed Cali ayaa warkaasi noo faahfaahinaya. Beesha Wacdaan Cusmaan oo shir jaraa'id maanta ku qabatay magaalada Nairobi ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen qaabka loo soo xulay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigii ay lahaayeen uu siiyey beel kale. Waxay sidoo kale cabasho ay u direen beesha muduulood oo ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan kursigii ay sheegeen inuu dhaafiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaa la yiraahdaa Axmed Maxamed Nuur, xildhibaan hore Koonfur Galbeed. Siyaasadda ay noqday wax badan ku og ah. Waxaan shirkan jiraad u qabanaynaa dowladdii la soo dhisay, dhibaato naga soo gaartay, qaas ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Soomaali waxay wax ku qaybsatay 4.5. Annaga Xasan ninka la yiraahdo Xasan madaxweyne Xasan Sheekh xaq uma laha amba waa ku ceeb in mataqaanaa qolo waxa ay laheed in qolo kale la siiyo, in dadka loo kala eexdo. Isaga nin madaxweyne weeye, dadka inuu kala eexdo maaha. Annaga Xasan kursi uu na siiyey nagama qaaden. Kursi annaga ah mataqaanaa iska leenuu ku fadhini ayuu naga qaaday. Waxaa kaloo Xasan kaga cawanaynaa markaan kulabo marku saddex miya masqulaba hadda ka horna markii la dhisay dawladdi Koonfur Galbeed Shariif Xasan asaga madaxweyne ahaay wuxuu nagu sameeyay wax yaani aan waxaali Soomaalidu ugu mahmaada wax haday dhamaa waayeen amba waxba ka dhiman amba waxba lagu dare waxa haddana ku soo xigtay wasiirki aan lahayn buu qaado cudo kale ku maslax inaga qaaday. Hadda Xasan waxaa la yiri nin haanka halka maqanta haanuu gacanta geliya hal haan ma gelayso. Marka Xasan wixii oo waxaasoo dhan dhibaato noo sameynaya horta inuu noo cadeeyo amba si kastaba amba inuu noo sheego waa jeclaa lahayn. Waxaan kale u sheegaynaa odayaasha muduulood haddee saas mataqaanaa ninkaas saas mataqaanaa in qolo laysku dhaca dadka oo saas qolo loo xumeeyo dad waxa ku cusanaa ninkaan inay naga qabtaan ninkaas inay naga qabtaan haddee naga qabanaynin haddaba taleefan adduunyada casri waa waxba yaala nixishooda waxaa leeyahay abartiis bawaaqadisa marka had naga xishoona noo sheega haddaa la qabtaan haddaana la qabina ninkaan naga qabta waa tareka laba kal waay raxweyn dhexdeeda noogu yimid oo nagu bahdili haddaba marka waaba noociil qaba hadda gacantiisaaba galnabo. Magaciiga waa Ustaad Maxamed Kardeere, waxaan joognaa Nairobi. Maanta waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalk Soomaaliya Xashi Maxamuud oo maanta ku kacay fal aad u xun oo kaasoo ah inuu ra-iisul wasaarihii la tashi badan uusan la sameynin, taasoo ah wixii dowlad hadda jirto xisbi ma ahan. Wuxuuna sameeyey waxay tahay inuu wasiiradii rag saaxiibadiisii uu faraha u geliyey, laakiin taana ma shaqeyn doonto. Meeshaas waxaa ku maqan kursi dad ay leeyihiin beel lambu xaqooday xaqeediyey xaqiiray. Dowladdii 2012-kii taana wuxuu sameeyey waxay ahayd taawa u joognay afar sano wuxuu dadkii Soomaaliyeed ku sameeyeen waa aragnay. T17-kii ka soo dambeysay wasiirkii oo aan helnay waxaan ku helnay waxay tahay anigaas waa nin daarood ah asagoo maanta waxa waa isgarab ah oo isxigsan oo walaalanahay buu falkaas sameeyey. Waa ka sugeynaa insha Allah 4 sano soo socotaan haddeertaan u socotaan arrinkaasi wuxuu sameeyey oo ah qalad weyn oo aad iyo aad weyn oo naga sameeyey beesha halka degan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaysan arrintaa ansixinin waana dhicin doontaa insha Allah saa haddeertaan guuxa aan ku maqlayno. Waxa haddeertaan meesha loo fadhiyo waa qabiilkiina inaad qabiil ka mid ah oo xamar deegaan Banaadir degan inaad maanta wasiir ahaan wasiirkii uu lahaa aad meesha ka saartid aad rag kale qortid daceeb bay kugu tahay ummadda deegaanka degana ka xishow. Waa ogtahay xildhibaankeena hore iyo ugaaskeena hore labadoodba Allah u naxariistay dhibaatada ay u geysatay waa ogtahay iyo dhibaatada isla soo marteen waa ogeyd. 5 sano ka hor markii afiladu kugu dambeysay inaad dhahday ugaas warsame iska kii cafi waa ogaa inaad ku dulmiyey dulmigaana maanta igu dambeysa waa ka soo laabtay iska kii cafi maantana aa kugu
kuu kambeen gareynay cafiska aan naga dalbatay inaa kuu kambeen gareyno ugaaskeena uu kugu duceeyay isla tii adoo ka laabanin isla markii xaq daradii ku sii socotay oo nagu dulminaysaa ilaahayna dulmiga raali kama ahan dulmiga naga gashana ilaaha kaaga abaalmarinaayo waa ogeyd afar sano ka hor dhibaatada aanoo geysatay inaa meel lagu gaari weyda adoo dhahaysa qabyo ninkeeda dhammaystira inay dadka ku dhagaysan waayeen dhegaysi la'aanta haddana dhegaysa la'adahayna ummadda islaamku ay arkaysaa dowladdaadana dowlad oo walaalihii ugu dhowaa oo kugu duceeyey ee gadaal kaga dhagan yihiin inay horumar sameynayso muu maleynaayay mudan xashiq xaqdaraa kaa tirsanaynaa xaqdarana ma u dulqaadan karno midaa yeeli karnana ma ahan midaa noo qaadmeynin oo si walba haddii loo fiiriyo noogu qaadmeynin deegaan ahaan dad ahaan dhaqan ahaan diin ahaan waa waxaan noo qaadmi karin oo beesha wacdaan ismaan u qaadmi karin qaadan karinna wasiirada shan sano ka hor inaa wasiir yeelana maanta adi aan noo diidin annagoo ka soo jeedna beelweynta wacdaan cismaan oo waddankan usoo dagaalamay dagaalka talyaani taariikhdaha ku xusan wacdaan heerka oo ka gaarsiiyey inuu talyaani lafoo lafihiisa lagu aaso maantana adiga aan ugu gumaysatid dhulkii annaga awowayaasheena ee u dagaalameen inaa maanta xaqayna ku nagu duulsato waa waxaa loo duuqaadi karin waa waxaa qaadin karin waa wax wacdaan cismaan u qaadmi karin ummadda islaamka gaar ahaan beelweynta mudulood uu ka soo jeeda xashiiq maxamuud taladan waa u jeedaan haddee wacdaan u qaadmaadaanna noo qaada haddee noo qaadmina naga qabta wiilkiina adinkaa dhasho shal u kambeengareynaaye maanta naga qabsada marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala in cabashadeenna ee dowladda soomaaliya ay maqasho marka waxaa rabnaa anagoo wacdaan ismaan ah waa nala dulmiyey aad baa nala dulmiyey waxaanana dulmiyey dowladda soomaaliya khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cabdulaahi axmed cali telefishinka somali cable nairobi